السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا خيارتك وحنا شركة صومالي إن توي جلاسون وحنا نوصل الكور سكين لما جابعكم بتيا سكور تي بلاس كارهانو حنا نكسر جذبني هدو الله يدمو إن تترك شهادة قويس وكتير نبي وحنا عنا سي سكيور نتوي جلا أبو رصد أفر شيء وان لهلا أوبريتي سيستم سكورتي أبليكيشن سوفتير سكورتي نتوي بوليسي سكورتي قضب كافراد لازم تيجي اللي هلا حوي حلاقي قانا نتويك سير في السكورتي هذا جدا نتويك عقو قبنا يو وين هو اللي جاي لا من أمني قبة ومرك نتويكين اللي تجو هذا جدا نتويكين إنه كهنا إنه حكم ده أما ما كان نتويكين تجنو أنا أركينه حيالها إنه ما كان نتويك ده حجيس إنه تجنو الله تعاملنا الله يقان نتويك سير في وهذا جدا شيء كديد سلفان هذا نقول سفير سيرفر هذا نقول سدي اتش سي بي سيرفر هذا نقول سو دي ان سيرفر ادو ادغي ده ان تويكاغو انو كمرمين يغنا وين امني غودي مغرانسا ال ليلوبين marka adeegyada aynu chapter kan gudhiisa horta marka network la joogo intaas oo adeeg oo intaas oo server iyo intaas oo adeeg oo kala duwan baa network dhexisa lagu dhaxarka laakiin maadaama oo inagu shan chapter ugu horeeyaan marina course-kan waxaan eeg doonaa shan toogu muhiimsan sidii amnigooda loo ilaaliyo DN serverka sidii amnigiisa loo ilaaliyo RB service adeega loo yaqaan RB ama RB server baan dhahnay ama RB service seeno ilaalin karnaa DHCP server adeega loo yaqaan DHCP ga seeno ilaalin karnaa adeega loo yaqaan NDAP ka seeno ilaalin karnaa iyo routing service iyo adeega loo yaqaan routing si amnigiisa loo ilaalin karaa marka waxay ila muuqataa in mid walba video gooni aan ka yeelo DN service keenan video gooni ka dheelo RB service ka si signal mid gooni ah DHCP server ka si adigu mid walba mid gooni ah video gooni ka yeelo marka waxaan yeeli doonaa isla video-gan aynu wada casharka waxaan yeeli doonaa DN server ka ama DN service ka bal dhibaatooyinka ku dhaca iyo sidee waxaan yeeli doonaa isagu muxuu qabtaa DN server ku koow dhibaatooyinka ku dhaca maxay yihiin iyo haduu Allaah idmo iyo sidee looga hortago mid walba saddex xashay baan ka yeeli doonaa RB ma kan tagno RB ga muxuu yahay dhibaatooyinka ku dhaca maxay yihiin iyo weerarada ku dhaca qodobka saddexaad la seeyo go'ortaga DHCP igana saaso qaran duu saag doona DHCP ga muxuu yahay koow laba sidii ay weerarada dhaca maxay yihiin soo haleeli kara maxay yihiin sida loo ilaaliya LDAP kan waxaan dhahay LDAP ku muxuu yahay weerarada soo haleeli kara maxay yihiin ugu dambeyn waxaan eegina sidii looga hortaga routing service ga saaso sidii muxuu yahay routing ku weerarada ku dhaca maxay yihiin sidii looga hortaga mid walba saddexda qodob aan iska duu saag doona aan ku horeyna nooc ka koobad oo DN service ka horta DNS waxa loo soo gaabiyay sadex shaqo kaaga muuqata waa domain name system baa loo soo gaabiyay qayna keen Allah subhana domain name waa waxa leenahay domain name qani keen mid baan u xareeyay ba oo dhamaanay haleena adeega loo yaqaan domain name system waxa waxna domain name system iyo aka extend service mar wad ku arkaysa oo hadda aad tii domain name service waa salaalkii waxa leenahay shaqadiisu maxay tahay shaqadiisu waxay tahay marka adigu web browserkaaga la soo kacay web browserkaaga adeegsan sawa noqdo ama google ama firefox ama opera ka doonto adeegso marka aad ku qortid adigu waxaad qoraysaa www.example.com oo kala soo qortay waxa la tagayaa inigu waxaan ma markii web server la tagay laakiin web server lama tagay waxa la tagaa server loo yaqaan dn server ka la tagaa dn server ki waxa la soo ogaanayaa war domain name kan aan ku sheegney domain ip giisana si deetana waxa uu soo dirdeenaa ip giisi uu lahaa public ka deetana dib wuxuu ku soo noqon doonaa web browserkeena dib u access kareynaya ip address kiin la soo siiyay public ka saasana ka web server tik laakiin inagu waxa inoo muuqato marka inagu qornay www.google.com markii google baan aragnay laakiin waa idin faanta web server kuma fahmo domain name kan aad qortay waa in looga soo dhiga maxay imka tusaale www.google.com markii web server kala ma tagay laakiin waa la tagaa dn server ka oo loo sheegay ip domain name ki dadaysu guna domain ip ga soo siiyo dib ugu soo noqonaya website keeni aan jeeda google web browser kan tan markaas web server kala qabanay waxa leenahay server ka ama adeega inoo qabtay in la isku tarjumo domain name ki inagu ay naqaanay iyo domain ip gu yaqaanay ip ga uu yaqaanay sheeg web server ku waxa leenahay domain marka inaga faa'iidada markii maxay ahayd waxa su'aalaha sababta markoobaadkiiba inaga aanu baran weyno waa maxay aanu qor weynay inta DN server waxa la iska tago aan markiiba u qor weyno waa maxay IP ga uu leeyahay web server waxa leenahay waayo intaas oo web server baa jiro oo aad u baahan tahay management baad xifdi kareysaa IP yo jawaabtu waa maya
سيادرتي إنك شخصي أهل مكر بالآذن هاي مقاعدة حفتي أغنى أو تصالة كلي موبايل كاجة تلفون هذا من مقاعدة كوسيف كريس تم صحة كوسيف كريس تنا نمبرات سويت حبيا نمبرات ود يلوب كريس مفور كوريم سكس كادن بيجي لكن مقام عيسى تكو قرتي مكوي هيل كريس مركب بلوف في رسالة نقول لي ياه وحو سكوب بالدلابة وسكوب ترجمة هيومر هيدا بل إنك واحد آخرين كريس أو هادو من مسكي أو هادو بلي دبل أمازون دوت كوم وحالو بدلا مشين هيدا بلكي وأي بيا دريسكي لومين السيرفر شقى سقطها ويرر الصاح لي لم حجي صدح ويرر أو عنصر لومين نم السيرفر كين صا هريري كلا يو حكم إذا لا يقانا ويرك قدي أنس لومين نم سيستم بوسن ثريت أما إسبوف لا يقانا يتشينج دي أن إس أي بي أدرس وير كلامات وير كصاح لا يقان دي أن إس أمبليفيكيشن صدح لا وير أيو عنصر صاح لي لا دي أن إس سيستم كينا بس صدح لو يبان دول استعلم and domain name system boysening 3 ama weerarka ugu horeeya ee soo heleel kid domain system waxa loo yaqaan domain name boysening 3 muxuu yahay waxa weeyaan halkii ma kadan yar ku noqono waxa weeyaan weerarkan kubad ino sheegay domain name system boysening 3 waxa weeyaan in domain name server ki in database bulay somaha domain name server waxa loo yaqaan domain name system tii domain name system كاش وكوروريو دمان اي بي دومين نيم ويقانا يو اي بي دلين تصالح حسن حفتي يولنا يا جوجلي جوجلي ودومين نيمكي اي بي ادريس كي سولي و 1.1 تصالح اي فيسبوكي مركا حوية ويا تيبل كاكوان دومين نيم ويقانا يا اي بي قودي مركا يمكا تصالح قلا وحا ديقا يناقا يمكا تصالح سا صحتها www.example.com اي بي ادريس كي صحوة لبيتون دات افرتانيشن دات كنتني لحلت تدبي لح وحو أتاكر كوسامي أنا وير كان إنه وسامي إنه أي بي أدرس كا والله إكسامر إنه كبدر وأي بي أدرس كلاوسيو ومدام أخوف كوساب وقت إكسامر داتكم هكى أي بي أدرس كريال كله سيلة أي بي أدرس كلو أتاكر كوسامي سل لغو أتاكر أيو ومدونا قفكي وحوصان قاني أي بي أدرس كي أخذ يعني كذا أي بي أدرس كي أخذن تتنسقو كل كلام مدام الحكومان دهنا IP address ki oo khaldan tan web server ka IP address ki khaldan laga soo qaday asaga loo soo bandhigi doona server tusaale oo kale oo tubiro kan noqo oo ka dhimanay wax khaldan ma jiro imiga tusaalahan ileeg oo dominant boysening 3 ka leeyo qofkan waa adiga fariin baad ugu horeynta aad fariinta soo dirin qofkii loo yaqaan domain attacker ka ayaa wuxuu sameynaya inuu domain name server ki inuu inu soo ataagaray deetna table kiisi oo heera oo ka koobnaa domain name iyo domain IP address ayuu wuxuu ka bedelayaa domainnadii IP addressyadoodu buu ka bedelayaa deetna waxbu ku darsanaya marku wax ku dardarsado adigii baa imanaya codsiyo kala soo booqanaysa waxa rabtay website baa rabtay sala www.gog.bank.com oo kala rabtay deetna waxa leeyahay domain server kiba eegaya leen IP address ma koro laha website ka booqan sax 1.1.1 isaguna wuxuu kugu sii ataagiray attacker-kan kuu sii dhigay inuu website-kaad booqan si IP address-ku sii 2.2.2 deetana kan ma dhawd ka booqan laa real website-ka dabta ayuu xawdoosan doonaa booqan doontaa fake website khiyaami marka weerarka waxa loo yaqaan domain name boysen 3 waxa loo yaqaan weerarka waxa loo yaqaan chain domain name IP address in domain IP address-ki lifdigiisi IP address-ki sii lagu bedelo oo tusaale markii dhawd waxa la bedelay table-kiisa baa la bedelay hada domain name system ku lama bedelin laakin waxa la bedelay daatada ku dhaxshay la bedelay laakin ka hor hadii domain name system ki lifdigiisa la gaab bedelay IP address kiis oo tusaale badan inaga domain ninka aan adeegsana hadii domain ninka ku xirantahay 192.168.1.2 ee cover atana kale oo la gaab bedelo kale lagaaga dhiga kor labaad labaatan kana oo domain qofkan attacker ka ayaa wuxuu sameeyay domain name kale si sameeyay oo ma dhawaa ka taga domain name system ki real ka ku tiglay ee markii waxa ubsaydada weydiinaysa ee key fake ah ka weerarkan waxa loo yaqaan in la bedelo change domain name IP address oo isla waxa la bedelaya domain name server ka IP address kiisa la bedelay ki hor waxa la bedelay website ka booqanaysa IP address kiisa la bedelay labada halka soo weerarka saddexaad ee soo haleela ee domain name server ka waxa loo yaqaan DNS amplification DNS amplification ama afsaaxay waa waa fur dhaafin af Soomaali waa fur dhaafin waxa weeyaan domain name server keeni in la mashquuliyo wixii loo yaqaan dhas attack weeyaan oo tusaale ka waxaa loo yeelay domain name server keeni bay noo yaraan qani keenay soo qaadan halka waxaa loo yeelay domain name server keeni oo IP address kula tusaale wuxuu ahaa 1.1.1.1 ayuu lahaa
dadna waxa uu dhacayaa qofkan attacker-ka ah ayaa wuxuu sameysanayaa computer kale oo simbi ee sambi ah badana filan tood ku daawato waxa loo yaqaan sambiga oo ah waxyaalaha dadkan ee bini aadan ardu shaka laakiin arwaaxda ee wax cunade saad garanayna kuwa wuxuu sameysanayaa ee isheg computer sisas kale oo simba ah oo barnaamij isagu dusha ka maamulayo dadna wuxuu u soo diri doonaa computerada markuu haleelo ayuu computeradii buu ka soo diri doonaa bingiyo dadna computerada markuu bingiyo koona soo diro ay rabaan kuwa inay bingigii u soo ribleeyaan oo IP address-kii soo amaa kala 2.2.2 ayaa markii sareba inay bingigu soo celiyaan ayuu bingigii bedelay IP address-ka IP address ka dhiganayaan wax noqonaya key server-ka dadna fariimiyo waxa ku dhacaya domain name server-ki iyagu waxay moodayeen inuu soo diro server leenii hore ama marka dambe ka soo diray marka saddexda weerar baa ugu caansan domain name system ka haleela iyagoo faahfaahsan insha Allah waan arki doonaa hadda waxa su'aalaha maadaama garan domain name system ku xuqabto iyo weerarada soo haleela sidee lagu hortagi karaa waxa looga hortagi karaa koow in aad domain name system ka isticmaalaysaa oo noqdo mid verified oo ilaashan oo aanad ka public ay google ah ee i.a.a.a in aad isticmaalaysaa laakiin mid verified oo ku khaasay ismaashid in domain name system ka aad ku configuration wax loo yaqaan agent is cache poison in domain name system ka ki cache kiisa ama table kiisa laga baahleenay laga sameeyay waxa jira barnaamijyo ka ilaalinaya iyagana weenaad ismaashid manage your domain name servers waxa weeyaan si amniyeysan domain serverkaaga u maamulo macnaheedu tahay cid walba oo domain name serverkaaga yaanay table kiisa wax gelin oo badana domain name serverada laba loo qaybiyay qaar public oo shirkada Google ay ku akhris kaliye qaar adigu shirkadeed gudiisa ku dhex sameysanays ka badana shirkada gudiisa ku dhex adeegsan si waa inaad qof kaliya lagu ogsoon yahay oo IP address-yada ay computeradu leeyihiin iyo magacyadooda isku lifaaqaya sidoo kale waxaad sameysay uu kaliye web application loo yaqaan waxaad sameysay uu kaliye your web application kaad isticmaalaysa waa inaanu noqon mid vulnerability leh ama bardalool marka application-ada ugu caansan Bright baa loo yaqaana oo ah web browser aad iyo aad u amni badan oo aanad ku hadleyn kuwaagan haduu la idmo computer-ku jira la soo ataa garan kara ama marka waxaan rajaynayaa domain name server-ka in la fahmay sida weerarada ku dhaca iyo sida looga hortaga iyadoo faahfaahsan oo practical ana insha Allah gadaalba ka arki doona wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.